waxaan u sababaynayaa anigu inay colaadaasi soo noqnoqoto oo ay saameyn badan yeelato oo dad badan ku dhintaan oo galaafataan galaafato waxaan u sababaynayaa waa fulin la'aan wixii lagu heshiiyay oo mar qura aan la fulinin waxay jabtay bishii tobnaad 2023 bay jabtay waxa jabiyay oo hawsha mas'uuliyadda qaatay koox baa soo duushay guri ku yaala magaalada Dararweyne oo uu leeyahay nin walaalkaya ayaa kooxda soo wartay niman odayaal fadhiya goor habeenima ayaa lagu laayay halkaanina waa ku dhintay Allah naxariisto waaye marka laga yimid calaaw dhibaatada marka la yiraahdo qof baan dhintay laga yimaado markana lagu yiraahdo markii ciilifin dagaal baa ka socda maxba ka bilaa maxba lagu dhireen naxdintina soo gaadhay iyo dareenkan oo qaadanay waxba ka daran deegaanka ciilifweyne gobolka Sanaag waxa laga wadaa nabadeyn waxana muddooyinka ugu dambeeyay halkaas ka jirtay colaad soo noqnoqonaysay haddaba hadda wax dhinacayga fadhiya Yasiin Xasan Saleeban oo ka mid ah dhalinyarada deegaankaasi ciilifweyn Yasiin soo dhawow sidaad u aragtaa ugu horeyn nabadayntan xubnaha madax dhaqameedka wax garadka ganacsatada golaha guurtida isugu jira ay ka wadaan deegaanka ciilifweyn ugu horeyn waa horta marka horeysa Ilaahay mahad iskale waa soo dhaweyna nabadaynta iyo wanaagga laga wado degmada ciilifweyn waa yeelada isu xilqaamay ee Hargeysa ka tagay ee dalkooda isaga yimi waxaan rajaynayaa inay noqoto mid khayr qabto oo lagu baadhaaro oo Ilaahay aan dib inoo soo celinba Ilaahay ka rajaynayaa hawshaas inay noqoto kuwa lagu rajaynayaa way soo noqnoqotay dabcan Yasiino arinta ciilifweyn maxaa sabab u ah malaas walaal waxa sabab u ah inay soo noqnoqoto colaadii ugu horeysay deegaankan waxa ka dhacday 2016-kii bisha August baa filayaa bay tii ugu horeysay ka dhacday ummadani marka waxba kaga duwantay dagaaladii kale ee dalka dhaca bulshada meesha deganaa laba reer baa degan meesha jira dhibtaas u dhaxaysa la yiraahdo Idareys iyo Boho midna aan ka soo jeedo midna qolada aan wada degnaa 2016-dii anigu taariikhda kuma maqal sheekada shaahid wax horo dhex maray qof horo iskaga dhintay maan maqan baasha ciidanka la saar laayay ee 10 sano maraysa marka taariikhda baaray ama sheekahan ku baaray ama buugaagan ka baaray horta wax ka horeeyo dhex maray ma jirin dil horo ka dhaxdhay reerka ma jirin labada reer dacadadii ugu horeysay 2016-kii bilaabantay saddex nin baa ku geeriyooday halka heshiis baa laga qaatay ilaa maanta waa taa taagan hawsha waxaan u sababaynayaa anigu inay colaadaasi soo noqnoqoto oo ay saameyn badan yeelato oo dad badan ku dhintaan oo galaafataan galaafato waxaan u sababaynayaa waa fulin la'aan wixii lagu heshiiyay oo mar qura aan la fulinin markasta oo la isu yimaado oo haddii laba ku rooyo la isu keeno oo la isu yimaado oo arrinta laga hadlo bays cusub baa laga bilaabayaa waxay ahayd in la yiraahdo maxagee inoo tagnatii hore maxaynu ku heshiinay wixii lagu heshiiyay qoraaladii dib loo raacay ahayd waxa soo celcelinaya waa halkaa qorbkaasa waxa fulinla cidda u yagmar markaas ay maamulka u haysa dadka xukuumaddu qayb ka tahay iyo dadka labada dhinac inay deeyana qaybtooda qaataan oo dawladdana kala shaqeeyaan ay yiraahaan wixii lagu heshiiyay weyn la fuliyaa taas ma ka maqan fulin la'aan ba meesha waxa soo celinaysa way hadda nabad baa la wadaa dib heshiisiin beelaha la wadaa arrintan imanka socota rajaynta laba ka qabta ilaahay idinka waxaan rajaynayaa ilaahay barta waxa uu ku xiran yihiin dhibaato iyo dagaalo soo noqnoqda iyo dad dhinta oo muslimina wax faa'iido iyo guul uma kala gaaro anigu mar walba waxaan soo dhaweynayaa in nabad meesha ka islaaxdo ilaahay bogooda burcus mariyo dhibaatada ka dulqaadaan ilaahay weydiinaya mar walba rajo wanaagsan baan ku qabnaa waayo waaba la wadaayo demardii hawsha lagu jiro in laga hordhaco ma fiicnaa waan rajaynayaa in wax wanaagsan oo dadkaasi ku kala buskudaan ay ka soo baxaan iyadoo la raacayo waxa furaha u ah nabadda waxa furaha waxa weeye iminka tantii ka horreysay muddo 4 sano mise 5 sano laga joogaa waxaana dadkii waqtiga badan geliyey ee inta badan soo jeednay ee inta badan socday heshiis cad intaanu waxaanu dowladda iyo beelaha kale waxaanu dhignay banaankaasaan dhignay waxaanu kunay anaga bil heshiin inay isu ka hidaaya heshiis qurux badan oo raali laga wada yahay oo labada dhinacba ku kalsoon yihiin oo marka aanu bilaawnay oo aanu bays uga dhignay toobadkeen war wixii dhacay waynu aragnaa baanu nidhi wala isku halaagsamay war maanta wajic cusub inoo sameeyay aynu toobadkeenna baa qodob bays u ahayd warqad cad baan la soo baxnay heshiis wixii hore halkaan iga dhigaanayo waxaanu maanta laga bilaabo ciddisha waa in loo dilaa baan soo qornay baan qoraal noo ahayd waxaa kaloo raacsan waxa la dib balaaba dhibaato timaado ilaahay baa naguma keenay cidda ku keentana cidda ku iman doontana garan mayne cidda wax loo geysta haddii dhibaato dhacdo ilaahay baa naguma keenay cidda wax loo geysta waa inay sugtaa oo waqti siisaa inta la soo qabanayo cidda falka samaysay lagana warsugaa reerkii dhibgeystaha ahaa iyo dowladda iskarabsanaya iminka bahasha la soo xidhay berig dhaweyd ee 4 sano mise 5 sano lagu kala badbaaday ee lagu kala nabadgalay ee lagu wanaagsanaaday waxay jabtay
بشي تبناد لبدا كن يلبي لباتنك لبي لباتنك صدق يلباتنك يدي بيت شبتاي واحد شبيي وهاوشا مسؤولية دقاتي كوحبا سود شيء جوري كويا لا مجال هذا درر وينه وولي هن ولا الكيا أيا كوحلا صور تين نمان وضيالة فردية جورها بين نما أيا اللي قولي هل كان النوا كل انتي الله نحرسته دور النوا كده هو عنتي بعد ده وحنو نرجع آم بنقادناه وروتين هشيس كونها إن ليس يسوقه إن وقت لسيو تبان بلاد بكرس وروتين تلسوقه هوش عم حبلا قبل والدولة ده هديت هاي ثير كليف كجست هديت هاي عم حبلا قبل سيد تالس لسوقه يهوش عسوق تجنيد تبان سنة كبعدي دقال كسرتي بقلامه أنت صو نفط يه أنت صو جيريود يه أنت صو ضد بكون نفوي وكل انتي ووحد الله رحمه هذا وح سبب وحوي هدي مركي أنت يا لغبان لا إلهي بكمل دقيني هدي لغبان لها وحنا مسينا واحد يبقى أنت لقيمتين دولة دنا سيء كل سنة وهاشوا ومد كل سنة سيان وحقبت كذا الله راعه ينا أيوه هاشوا تاجروه شدات كهاشوا وين فلوس وحي مد كوشيس وفريه الدون تاع وهاوش أي مكلا وضاو وحي فراء وهبيس كون غن لها وين على جسمك ina hasan tan ugu soo gabagabeeyay ku soo jeedinaha colaaduna sideedaba waxay saameysaa marka runta xaqada leego imika ceelif weyn muddo 10 sano dagaalkaas ka socdaa garadag baa u jirta 10 km ma saameyn ceelgaab baa u jirta saameyn kuma yeesho labada kantoorada ceelif ma duunaysa colaada marka ummadayada halka degeen anagu dadka ka hadna dadki waa ku dhinteen deewada arta naf iyo maalba waa saameysay ilaahay waxa rajaynay baashaas inay naga dhamaato wadadeedana lama ilaahay idinka weydiinaya dadka deegaanka saameynta uu ku yeeshay dagaal dadka maqalka uu ku hayaan meesha dagaalku socdo bal u sawir sida loogu dhintay waxa weeyaan salaahan adiga oo kale maxaa dhibaato kaas u gaaray qasada hadaan taa imika isku yardayno horta colaad waxaan u maleeyaa qof waliba uu garanayaa dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay waaye marka laga yimaado calaaw dhibaatada marka la yiro qof baan dhintay laga yimaado markana lagu yiraahdo imika ciilifin dagaal baa ka socda maxba ka bilaa maxba laga dureen naxdintina soo gaadhay iyo dareenkan uu qaadanayo waxba ka daran baa ka mid ah macnaheedu waa fatiga ugu waaweyn waaye waxaad garimaysaa in la waranayo waxa sa dhintay bal dhintay dadku ugu badan qasaaraha ugu badan ka soo gaadhay colaadaha haddana iyadoo taasi jirto waxaan ahaa halkan gaadhay waxaan malaynayaa reerka iyo qoyska ku gaadhay inaan cid wali gaadhay jirin haddana waxaan noqday nabadii tan ka horreysay afar sano uu kala joogay inaan hormood ka noqono si dadku u kala badbaadaan nabadna loo helo inta nool loogu taliyo maanta aan halkii maanta waxaan leeyahay war qasaare waliba inta uu taagan yahay yaa mid ka weyn bay ma karo soma hadda ilaa ilaahay ba gacanta waxba ku jiraane maanta waxaan leeyahay war halkii aan istaagnay hal istaago maanta bahasha hal qaato nabadda hal qaato wixii qalindaaraya dhibaatada geystay soo celiyeyna ee dhibaatada inta lagina soo noqotana wadadeed halaga maro farasa kun waxaan leeyahay waa sax wadadaaraysa dadaalka dadaashay oo dayashaad leedahay waa la qabanaya iyo macnaha nabad cid yar waa sax waxa wax aqaladeynaya waxaas waxay ku qabsoomayaan markaad keento wixii waxa sababay xaq u ku hayaaso deewaa dadka deegaan ka mid yihiin farasaabka meel koog markaa dadkii dadkaas sheegso way maran ka dib buu ku yahay laakiin sidoo kale wada garanaya Soomaa isna wani deegaanka dhibaatadaas cid jabisay ee falka waa baahid qof shacab laga marabo Soomaa hadii waxa laga rabaa dawladda iyo reerkii waxan geysto iskarabsanaya in heshiiskii iyo waxay galaan deeblan qaadka ay sameeyeen fuliyaan kuwa kalena ku samraan oo deewad marka waajib ka saaran ka gujaan waayo qofka marka qof dawladda Ilaahay baa inoo banay saddex waxba banaan Soomaa inuu la cafiyo qofkii dib loo geysto cafiyo inuu diyo ka qaato iyo in loo dilo saddexda diinteena nafarta de taa waxaan ahayn imika habeen dadin xidhaan oo Umar Jaafar hadlay wuxuu yiri war qofku garanayo dilow ee garanayo iskaranayo war cafis weydiisay bii wax ka dhisi waay wala dhimanaya akhira iyo geeri ka dhameysay xisaab ka dhameysay dana waxaan leeyahay tiin ba taale ya saddex asbay mudan qaan saarta wixii waxaan keenay intaan dhibaato ka hadii kale dhibaatadii maxay istaagayadii hadaan wixii dhibaatada geystay aan wax meel lagu ogaan see ku soo afku ay saa dhibaatada dhibaatada bal isu diinaya anu waxaan rajaynayaa marka hawsha in la meel waan seelahay ka dhigo dadkan ilaahay ku guuleeyo wadadeed iyo fureedan ay qaataan oo wadadeed maraan intaasan ku soo gabayn taana gobolka sool sagana dagaal ba ku socday muddo sanad ah imkadan deegaanka buqdharkayn ayaa dagaal ka socda arinta sadu arkasaado wallahi niyo anu kulli dadku kala duwan yahay mar walba anigu waxaan jecelahay niyo deganaashiyaha iyo wada noolaanshiyaha iyo horumarkan jecelahay dhibaato dagaal si kasta u baaro wax guulo laga gaaray ma garanayaan oo khaasatan ka islaamka dhexdiisa fitanka ah ee dhexmaraya ciilifin waa taasi wax guulo 7 sano dagaal kasoo wax la guulo laga gaaray kan maayo dagaalka sokeeyuhuna faa'iido u faa'iido u leeyahay ma jirto waayo
آخر كدقال فسوي كده بينا يا دكان كده كديهم هم بكده بينا يا دكان كديهم كديهم كألف في بانجرنا يا يوا ده يقول لك هلا جاري يوح لك هلا باكستان أن دل دين تي أو إيه لا أو لا بدل دين عو حين لقمة جارين مركان يوون وحن وركا دقال كا إلهي ورتيني نقول شو تيجي قلا ده ابتياش يعني محل هاي يدون كنا ابتيال بدين تاعي شو كتان ما أنت دكان كنينا شو كتان أيدنا حد كتب يفيدنا كلا أيدنا أبوري وحيات دعاي ما أنتي دوينا راجل جنك بحسان وترى ورا آخر دني إنك سويت كده يقولوا بابا حدنا وما نرجع أي راجل جنك بحيان بعش هالك من لوجه كيان أنا ورتيني إلهي تمشي حقا سومالي لان بالكم مركور أنا دي أسر كبير كسو حكب بلا ماي سومالي لان يلا سعند رجال سعند ده سير سومالي لان بينه بهاين دولدنا دولد ودي بهيد وبعش كل ميل اللي كتير ماي أحبان نينك استدربانها قراو بلا كستهات ما عنده تتكن يديان كانوا يسورني هني دولد أنا والله بعشا إلهي إذا كيلو ناي ودوينا سنين عمر تويانا وسفكرت كل ما تنرجيني إياه وأنا علاد وحبل وحلين فأنا نورتشيني إلهي إذا كي ما شاء الله سود هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكر جوال هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوب تاد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121